gudoomiyaha gobolka saaxil iyo duqa degmada berbera ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarina lagu gudoonsiinaya ardayda wax ka barata madrasada alansaar ee ku taala xaafada jaamalaaye waxaa kale oo munaasabadaasi ka soo qayb galay waalidiinta ardayda wax ka barata madrasadaasi iyo culimaawdiinta kala duwan ee gobolka waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi iyo ujeedada loo qabtayba ka warbixiyay maamulaha madrasadaasi alansaar waxaanu tilmaamay inay ardaydii sanadkan ugu sarreysay imtixaanaadka abaalmarina siinayaan iyo kuwii ugu akhlaaqda wanaagsanaa sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka saaxil iyo degmada berbera waxaana ka mid ah hadalladu inaan maanta arko ubadkeenni iyo ubaxeenni oo maanta ilaahay kitaabkiisii gacanta ku sitaa, waayo anugu waxaan aqaanay wejigan weji ka duwan baan aqaanay. Waxyaalihii aan ku daalayba ka mid ahayd waxyaalaha mucjisaadka ah ee reerku gaarsaga leeyahay ee aanay dadku la wadaagin ee aniga madaxaygadha kafaarka ku riday waxa ka mid ah waa guriga keliya ee gabadha iyo ninku iyo inankay dhaleen iyo inantay dhaleen afar qof ka shaqo tagaan, waa qoyska. Haddaba marka reerkeena ka hadlayo, macalan ugu dila reerkan haya, waa qoyska ay afar qof ka shaqo tagaan ugu dhigayo oo qur-aankii xifdiyeyo wax ilaahay loogu mahadiyo bay waxaan leeyahay. Kuwa keenayna aad bay ugu mahadsan yihiin oo maanta midhahoodii ayay arkayaan iyo ilmahoodii yacni sida uu yahay. waxaan aad ugu faraxsanahay ininkii tajwiidka sida uu akhriyayo suuratul furqaan yacni waxa weeye qof qur-aan akhriyayo u akhriya runtii waxaan idin leeyahay ka habsaamay oguna waxaan idin leeyahay waxa weeye caruurtaada keen oo ku deesho wanaagsan ba halka ka muuqatay waxaan kaloo mucaawdiinta kala duwan ee gobolka saaxil ayaa iyaguna guud ahaan soo jeediyeen madarasadaasi la taageero si loo dhiirigeliyo qur-aanka kariimka madarasadaha lagu barto. Suldaan Daakir oo ka mid a salaadiinta waaweyn ee Soomaaliland ayaa isaguna guud ahaanba ardaydaasi uga mahad celiyay dadaalkii dheeraa ee soo sameynayay iyo maamulka madarasadaasi. Gabagabadii waxaa ardaydaasi la gudoonsiiyey abaalmarinihii kala duwan ay u diyaariyeen maamulka madarasadaasi. waxaa kaloo halkaasi shahaada sharaf lagu gudoonsiiyey maareeyihii horeydii kadib magaalada berbera axmed yuusuf dirir oo loogu tilmaamay inuu ahaa shaqhsigii hirgeliyey madarasadaasi alansaar. Mubaarak Nirik, Somsa TV, Berbera.